shirkan oo looga hadlayay daryeelka iyo xukumeelida dadka nugul ee ku jira kaamamka iyo dadka danyarta ah ee ku nool gobolka Sool ayaa lagu qabtay magaalada Laascanood. Madasha oo ay soo qaban qaabisay hay'adda ARC ayaa waxa hirgelisay hay'adda UNHCR oo kaashanaysa hay'adda NDR ee arrimaha qaxoontiga iyo barakacyasha Somaliland. Hay'adaha kala duwan ee ka howlgala gobolka Sool iyo barasaabka gobolka ayaa daafurka kulankaasi ka soo qayb galay. Waxaa sidoo kale daafurka kulankan bilaaha qayb ka ahaa gudoomiye ku-xigeenka heer qaran ee hay'adda qaxoontiga iyo barakacyasha Somaliland, madaxda hay'adaha ARC iyo hay'adda caalamiga ah ee UNHCR. Ugu horreyn, barasaabka gobolka Sool iyo mas-uuliyiinta hay'adaha ARC iyo UNHCR iyo sidoo kale gudoomiye ku-xigeenka hay'adda qaxoontiga ayaa ka xog waramay muhiimadda kulankaasi. runtii bulshadu deegaanka ku nool way u nugushahay dhibaatooyin fara badan oo u baahan wax ka qabasho oo dhinaca protectionka iyo dadka nugul ah iyo qaxoontiga iyo barakacyaasha. gobolkeena Sool, saad ogtihiin, waa gobollada ugu faraha badan jamhuuriyadda Soomaaliland dadka qaxoontiga iyo barakacyaasha. 210,000 oo qaxoontiga iyo barakacyaal isugu jira ayaa lagu sheegaa deegaankeena runtii adeeg fara badan iyo wax ku baahi badan oo laga kaafiyaana ma jiro. waxaan rajeynayaa shirkinan inuu ka soo baxo isku duwid iyo isla eegis fiican oo hore loogu socdo shirarka noocan oo kalena. waan soo dhaweynayaa in mar labaad iyo mar saddexaadba magaalada Laascanood ee gobolka Sool ay marti geliso. This will be a very important platform for us to get the real information on the situation here in Sool from all of you, because all of you are working on the ground. If we get this kind of real information, it helps us to even channel better funding to this region as well as highlighting the key issues. oo tafatiran oo khuseeya gobolkan, taas waxay naga saacidaysaa in la ogaado meeshii looga raadin lahaa ilo lagu sapootgareeyo ama lagu caawiyo maxaan ku rahdaa baahida gobolka ka taagan. markaa in la helo xog sugan oo ku saabsan dadka barakacayaasha ee gobolka kan ka shaqeeya waxay noo sahlaysaa sidii maaragtay baahiyaha jira oo qabadkooda wax loogu raadin lahaa. A good meeting today and we hope we will continue this on a regular basis. This coordination meeting will be as good as the contribution we're getting from all of you. It's your meeting, not our meeting. So we would want you to tell us what is useful for you. We want you to drive this process. waa shir ay hay'adda qaxoontiga iyo barakacyaashu ay qabato bishii hal mar oo heer qaran ah dhammaan la isku xog wareysto hay'adaha ka shaqeeya arrimaha humanitarianka oo sidii wax loogu qaban lahaa iyo sida waxqabadku yahay iyo sidii loo dirdirgelin lahaa bil walba la iska wareysto. marka shirkan waxaa fikir la isla qaata ah in isagana heer gobol laga dhigo maadaama kaasu heer qaran yahay. labada gobol ee hadda imika nasiibka u yeeshay uu ka dhacay ama oo maanta aan joogno Sool iyo Togdheer oo idinkoorisa bishii December uu ka qabsoomay kasoo qaybgalkiina dhammaantiin hay-adaha ka shaqeynaya ama NGO-yada atama internationalka howlaha bini-aadantinimada ku taxalluqa dhammaantiin aad baan idin bogaadinayaa. baa idin taala reesool haddaad tihiin dardargelin badin badan baa idin sugaysa howlaha inaad intaaya in ka badanba kasii kordhisaan oo u dadaashaan dadka waa loo baahan yahay. gudoomiyuhuna waa idingarab taagan yahay, anagu waa idingarab taagannahay hay-adahan hay-adan oo hay-ad dowliya mandateedkeeduna yahay sidii dadka wax loogu qaban lahaa nugul, hadday tahay qaxootiga, hadday tahay barakaca, hadday tahay kuwa tahriibka ka soo noqonaya intii ka hadhay badaha iyo jeelasha Liibiya ku jira intaba. waa mandateka hay-addu leedahay. maxamed mataan gabalaax maxamed mooto sahan tv